waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka soomaali cable. waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geeska afrika. waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca geeska afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcada siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahanno kale oo lafa gura waxyaabahaasi ka dhacay geeska afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena. shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. ummad badan baa meesha ku nool. qofkii dembi galaa inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. caafimaadka caamka shaqo kuma leh. hadii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. cashuur bixinta shaqo kuma leh. dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye. waxaa kale oo aanu ku lafagurno dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan geeska afrika guud ahaan iyo soomaalidaba. annaga baddeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed. wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno. barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada aad somali cable t v. waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa facebooka iyo twitterka somali cable. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino studio telefishinka somali cable ee magaalada london. magaalada gaalkacyo ayaa in muddo ah waxaa ka jirtay colaad dhalisay dagaalo soo noqnoqda oo u dhaxaysa labada maamul ee galmudug iyo puntland. dad badan ayaa colaadaasi ku barakacay, in badan oo kalena dhibaato ayaa ka soo gaadhay ilaa iyo iminka. inkastoo ayaamahan aanay dagaal aanu dhicin, haddana ma muuqato weli in la helay nabad rasmiya oo markaasi colaadaasi lagu soo afjaray. dad badan oo soomaaliyeed ayaa baaqya nabadeed ka soo jeediyay meelo badan oo ka mid ah dalka soomaaliya. arrintaasi annagu oo doonaynaa bale in aanu annaguna dhinac iyaga kaalintayada aanu ka qaadanno oo baaqa nabadeed aanu soo jeedno, annagoo rajaynaynaa in markaasi baaqaasi oo ay soo gudbin doonaan qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada london, oo aan rajaynayno in codkooda iyo taladoodaba si weyn loo qadariyo oo loo soo dhaweeyo. barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qayb qaadanaya sheekh xuseen jaamac, oo aad garanaysaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada london. waxaa igala qayb qaadanaya sheekh cusmaan usuuli, oo ah madaxa maxad lagu barto diinta islaamka oo magaalada london ku yaala. waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya sheekh cumar maxamuud, oo ah imaamka masaajidka finisbury ee magaalada london. kusoo dhawaada idinku aad u mahadsan sida aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan aad ku gudbinaysaan baaqa nabadeed ee doonaysaan dadka walaalaha ah ee colaadu ay dhex taagan tahay magaalada gaalkacyo, in colaadaasi nabad lagu bedelo. annaga oo aad iyo aad idinku mahadinayna. marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo sheekh xuseen jaamac. sheekh xuseen, kusoo dhawo. bismi illaahi raxmaan iraxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نوتيه أجرا عظيما. إله حليه هي كلنك لكلمه إيا شركا لقبته iyo meel laysugu yimaado iyo kor iyo hoosoo loo sheekaysto khayr ma leh wax ka hadlaya mooyaane qodobada soo socda. laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa, yacni qof sadaqa amraya oo waxa la sadaqadaysto oo dadka muslimka ah waxa la gaarsiiyo, oo macruufin yani iyo macruuf yani wax wanaagsan dadka amraya iyo wax wanaagsan dariiqa wanaagsan la qaado, islaaxin bayna annaas dadka dhexdooda wanaag ku ridaya marka wanaag ka ridaya marka wanaag masalanba islaaxaas insha allah sheekh cusmaan baan u daynayaa oo islaaxa asagaa magaranaysa nooga hadli doona asagaana magaranaysa si wanaagsan noogu faahfaahin doona. laakiin dagaalku faa'iidada masalanba faa'iida darada uu leeyahay iyo dhibka ka imanhaya ayaan doonayaa inaan yacni kelimo ka iraahdo anigoo soo qaadanhaya wuxuu weeye masalanba gabagii carabagii hore markay masalanba dagaaladaasoo kale iyo markay dhacaan
waxa dhici jirtay ee magaranaysa odayaal ba gurman jiray odayaal laba oday oo magaranaysa dadka dhexdooda ama laba ka qabiil ama laba mustaajir ayaa gurman jiray marka nin la oran jiray Suhayb ibn Abi Salma ayaa wuxuu ka hadlay ee dagaal ka dhacay laba qabiil oo kamida carabta kamida oo la oran jiray عبس إيه دبيان لأورنجيري أيو دقال كي مقارنسا لبقى سنة سعودي أو إنتا سو كنتن سنة سعودي أو إنتا دات كي كوب بابا أيو لس كوب بابا أي أيا لبا أضي أسوى بحدي لبا دي أضي با دات كي مسيلا بدح دحادي دات كي نبت قليا دح دقي دات كي مقارنسا دي يدي إيه وحي لكي لقبي بحيي مركاسو مسيلا بقبي تيري أو كو أمان يو ليا تداركتما عبسا وذبيانا بعدما تفانوا ودقوا بينهم عذرا من شمي يعني واحد هل يشير أو آد قارتين نمان كان لي راهد عبس إيا الدبيان أو مقارن إيسا إسكو بابا أي أو دقال كي أو بابي إي أو مثلا ببارك إي أو هوين كي إي عرورتي يوحو لبابا إيان أي آد قارتين ماركي أي إسكو بابا إيان أو أي كل عدي مقارن إيسا ناك با جيرتي مقارن إيسا دادك عادركا مرين جيرتي دادك الدولية ماركي قولدي أي مرتي مثلا باريسي عادركا أي آد بابا أي ومحبا كهارين ماركي وحويان qoladaas magaranaysaa naagta ay sameysay oo kale ayaa idinku dhayay markay dhacday ka bacdi ayaad gaarteen markay labadii odaybo amaanay markaa hadda odayaal waan leenahay reer gaalka ayaa waxaan leenahay wama alharbu illa ma alimtum wa dhuqtumu wama huwa anha bil hadith al murajjami wuxuu leeyahay magaranaysaa ma aha reer gaalka ayaa nimankii dagaalamayay ayuu wuxuu leeyahay dagaalku ma aha wax magaran waa waxa taqaanaan oo magaranaysa soo jiray oo intaas oo sano soo socday oo markuu bilowday iyo weligeed dagaalka ay oo dagaalka dhamaada lama arag meesha magaranaysa dabku ka bilowdana waxa weeyaan waa meesha ay masalan ba dhimbil yar ayaa waxay qabsanaysa caws yar qabsanaysa waxa guban iyo magaala guban waxa guban guryo waxa guban dhirti waxa guban marka waxa weeyaan dagaalku wuxuu ka bilaabanaya wax yar buu ka bilaaban waxa yar uu ka bilowdo ayaa adduunka oo dhan magaranaysa qarxinaya oo magaranaysa adduunka oo dhan ku qarxaysa yuhuuda ayaa magaranaysa meel dab ka qarxay amerika iyo yurub oo dhan baa looga soo gurmaday amerika dabka ka qarxa meel walba looga gurmada waxa weeyaan dabkaas ayaa magaranaysa gaalka ayaa ka qarxaya waxaana uu ku fidayaa jirka masalan dadka muslimiinta jirka soomaalida guryaha meel walba ayuu ku fidayaa marka waxa weeyaan dagaalka in la qaboojiyo qola ayaa masalan afuufaysa ama dibadha ka afuufeen ama gudaha ka afuufeen ama gacan shisheeyaha ku jirto qolaa dabka afuufaysa qoladii damin lahayd baa la rabaa marka inay ka soo baxdo dadka culimada ah iyo dadka waxgaradka iyo dadka odayaasha inay ka soo baxaan waagii hore waxaa dhici jirtay nin caalima ama culimo ah ayaa laba qolo dagaalamay saddex mari jiray maraduu saa u bitin jiray maracad buu qaadan jiray markaasa dagaalka la joojin jiray odayaasha soo gurman jiray dagaalku halkaas ku dhammaan jiray hadda ma garanaysaa alaysa minkum rajulun rashid buu yiri nabi luut miyuusan idinku jirin wax masalanba wax garanhaya oo caqli lo isan idinku jirin aawa raggii odayaashee meeye aawa culummadii waxaa la doonayaa in ma garanaysaa dagaalkaa la joojiyo dagaalka nimanka islaayay oo labada qabiil isku baaba'ay muxuu ka bilowday laba faras baa la tartansiiyey labadii faras markay tartameen ayaa mid jidka inta loo galay baa jidka laga leexiyey oo ma garanaysaa khayaano yar khayaano lagu sameeyey marka faraskii kale ayaa dheereeyey taas ayaa la isku baaba'ay oo la isku gubtay marka waxa hadda lagu dagaal lamaya labadii farasna ma dhama waxa weeyaan waa guri masalan meel baa wax laga dhisaya meel baa wax laga sameynaya waxa weeyaan boqol xaalad kuntan xabadood baa la isku ridi intaasoo dad baa ku dhiman war dadka dhimanaya miyaysan dad muslima ahayn yacni waman qatala mu'mina waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman ilaah wuxuu leeyahay qofkii qof muslima dila oo ku dila magaranaysa xaq masalan xaq darre ku dila oo ku dila gardarro oo kas u dila waxa weeye fajazauhu jahannam jahannama ayaa abaalkiisa marka waxa weeyaan haddii aydnaan magaranaysaa iska joojin oo aadnaan dhibkaa joojin waxa weeye jahannamo ayaa abaalkiina waxa weeye midka sheegaya oo hadlaya oo odhanaya magaranaysaa oo dagaalka hurinhaya iyo midka xabadda sita iyo midka magaranaysaa ka raalli ah
انت سوى اسكمد يعني سيدا مسألة بقف مساجد ديسي ايا كيل عاك تقليبي ايا كي مقارنة وحا سوى لما اسكمديهين ايا مقارنة اسكمديهين دين بقانا وداقان ومجرمين مجرمين تانا وحوية الى حي مقارنة مجرم حركب لما الى هذا قالك كلية لكن مجرم دين بيلو دنبا مجرم انه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا إلهي وحليه أف مجرمة هدو إلهي إسهر تاغو أما وحدلو أما وححضو أما وحكفصدو أما وحرعو وحق الله وحي قوسم أيوا مجرم دنبك استوء قلت إجرام يدنب بيسو قليسة مجرم هدو إلهي إسهر تاغو جهنم مو يوحكا لمرحان مركا ومجرمين كوا مقانا يساهورين هيا كوا العقد قرورين هيا كوا مقانا يساهورين كدرر كوضاء ومالحة تاغ تاغا ومقانا فردك مالحة كهد ليا وحوة من مجرمين ويان كوا حبدا هيدا يوا مجرمين مركا هلقا صور نغضو او دنبقا وإن لقا طوبت كينو او إلهي لو طوبت كينو او دقال كلا جوجيو ماشا مقانا يساد دقال دنبلا يربو كب اللوضا وحو قبا أدون كو دنبو قبا مركا يان أدون كو دن لقبن ماشا دقال كوا إن لقو آمسيو او لقو جوجيو او دادك مسلمين تاهو دن اي او قرمدان قارحان صوماري دا قارحان علماء دا قارحان مقانا يساد ودياشا وإن لو قرمدو وحان أغنى هاي وضياشا مقارنة نبضونا دعا وحي كبيع مشتران مقارنة دتك إسدي له ومقارنة أفر وضيبا إقرر عدي مقارنة ميل أني قوم مرأي مركاسا هلكاو سعوتان وحانو سعوتان رير هالكارو هو قالوا نقدر حيث وقفنا قد لي حد كدون إسدي دي بان كدونا نينا وحالقيا بدي داس أي دونيان وحويان كي وحدي لي وحبا قاري ميان وحبا للي هاي دي اللي يراون كان ما لغبتو وحالي لي ونين كولو وحدي لميان لينا تاصاب الجيت نين كلو واحد لميان لنا وابل لوجو أبل جودة يا نكاس وابل لوجو تهني يدين هي كي مقرسة وحلا قد لي وحب جاري ميان وأقانتي وحب جاري ميان وضي ياشا إيا قبيل إيا بلايا قيب سنة إيسا مركا وحويا ورسيدا مقبا وإن لقا الليحظو أو لقا التنازلو أو إلهي اللون نغضو أو مقارن إيسا وحا قبر يربا كسوغيا قياما كسوغيا وحو مي ربا دنبا نباتكا إيمان كارتا وحويا شيق ياشا علماء نقبا حيا لكن وحويا إلهي كبغا أو مقارن إيسا دقال كهالي جوجي أيان لأنها وضي ياشو لها قرمدين إيا علماء بارك الله فيكم iyo kuwa qoliyaha dagaalamayna laftigoodu in ay soo dhaweeyaan warwaanta iyo nabada een waa hagaag een markana waxaan u gudbinayaa sheekha Uusmaan Usuuli oo bal een nabada iyo islaaha bayna naas ku faa'iidada ay leedahay iyo sida looga faa'iideysan karayo a'uudhu billahi minash shaytaan rajiim bismillaahir rahmaan rahiim wa salaatu wa salaamu ala sayidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'in subhanaka laa ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'aliimul hakiim رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا انك انت السميع العليم ان مركو هره ان ادغي يو اخونا شافي يو يو برا يو تي في غو ما سيه ان ددالك ايغو جيران ان الله سبحانه وتعالى ددكاس الله في نظر دخدغي دغالك دخدغي ان لا قيب قاطو سدا شيكتنا ان هذا ما يرى او اد يا علماء او دقمت بو وحدني ان سدا لا سوتان een khilaafka ama ikhtilaafka een ama dagaalno dhaco ilaahay subhanahu wa ta'ala sunanka kuunisa kama taa wala isdili kara oo ilaahay subhanahu wa ta'ala taifatan min mu'minin iqtatalu wuxu ka hadlaya laba mu'minin in isdili karto laakin amarkaas waa amar qadari ah ilaahay qadari een oo xikmo u leeyeen su'aashu ma jirtaa waxa taa laakin amarka takliifiga ah oo ah fa aslihu bayna akhawaykum in la dhaxda xadii dadka walaalada qof kasto muslim saariya فائده وين ايان كجرتو وحا كجرتو مخايه النبي عليه الصلاه والسلام وحا كسوغنا حديث دهي الا اخبركم بافضل من درجه الصيام وصدقه والصلاه ابي درداء حديث كيسي وعلي ميدي شيغا واخ كدرجه وناكسن صومك اي صلاه اي وحا تكون انسان وحا فيله هر قالكاي ويتو كدان صدقنا ويلا بخا وعلي النبي عليه الصلاه وحا كفل بوحا الاصلاح ذات البين قلنا يا رسول الله بلا نو شيغا دهن وحا كفل بدن وافضل درجه اه صوم اي صلاه خاصة صونك أي كفاس الإمام أو زعي وحال الكيسة إن أي أرنت أي دتك إسكا سهلنا يان سبب تاسنا وحي تهي خللك أمد هدو عذرك أو ذكارو وأذكت يا مصلح نقناي محير إلهي سبحانه وتعالى وحسونك إسكا كوني كمدا هدي صلح اللوايو دت وحد حد حادي اللوايو أما دتك ها واح وناكس أشيق اللوايو إلهي إنه أمدنا هلاقاي marka haday umalayaan labada qol qalkacay isku haysto inuu qof adkaanayo
أما قصد ذاتك آموساً أو ولي أنت تحقلين هذه أم الأيان أيجني بتبادين نبقى عليه الصلاة والسلام هذه صلاة كستيت وكذان أي صدقك صلاة بحان لبكاس ماشي كجر هذه أبحن إلى وحولي عذاب وحلية وتقو فدنة لا تصيبنا الذين ظلموا منكم خاصة إلى وحولي ذاتك دقال لما يهد الله إلا بدع إذن إصرف ليكلية أردت من قاري سي وحاء وقاتان وحلقية والمنطقة ذا سو مذو قلين أردت إني قارت عد إكفا كان غير مذو قلين إكفا كان لقيابا هدي أردتان إدعاتك أهاني ولذلك حديثك بخاري وحقص أروري النبي عليه الصلاة والسلام ونقول شيء إن إلهي إن الله أراد أن يهلك قرية إلهي وحو الدونة إنه هلك قرية يودون إنه هلك مركزه ملائكة عذاب أصوى الدري مركزه وحو أرك ننتو كان أو إلهي كبقى ذات كان فساد هلك أسقوها أسقى إلهي كبقه فساد كرسنا ذاتك كم عليا مركز إذا وحي أركن أسوس سجوس مركي من ملائكتي إلهي أولا تحيرين الدون كاو سجوسنا يا كجر سيئم هلكنا مركز وبه فابدأوا يا أسقى لك بالله إلهي في صورة ذو حلية وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون قرينا إلهي سبحانه وتعالى ظلمكم هلاك أنت ذاتك ذات مصلحين يا كجران وحلا يرهير مذو وأنا أنت نلسو جي ذكر وأنا نلسو جي ذي علماء وأنا إلى هذا الشيء وضيال وأنا إلى هذا لين لكن هذا الشروط لا دون يا كليه حجد وان يقول أنت معذرة إلى ربكم إن إلهي سبحانه وتعالى وعذر دار نلقي قد بي ولا ماذا إني شاكل لكن وحكدر أن ذاتك غير مذو من كأنه يقول مجي ذاتك هالكاس جو كليه ذاتك هو ضمان اللي بدك كل جو وفر يكون لي رد جو ودبك إني هوريان معاني عن صلح كشقيني وحلنا النبي عليه الصلاة والسلام وحنو شاكل الإفساد ذات البين وحوله إنها حالقة وحدو قاتان دين يومضنك وعيار يسان هذا هو مليس إنه طلك أتكانا إنه أفر قف هذا هو مل طلك إنه شرفك ويرنا طبعا قف وقل طلك كان لجدي هذا هو مليس والله هو هلاك سنتي بس إنك كفر حي إن المسلم لجدي له لا إله إلا الله محاسك وهي ستان ما مشكلة إنها هي ست أخي شاف أصل كذا وحيتها إن دتك إنك شروط دتك وحصل حناي وشروط اللي هي وحرر على الإخلاص وأنا رغم أضيال بظن وعراي لكن أضيق هدوء إنه عدالة إنه سمي ودونين ولنا حق جرية أما وربو إخلاص كهين وكدوني ماشى إنه حكفى إيده ويجي صلح مجاره يندك لكو حلا إنه وحاجيبه مرك إن أنت أنا علمين إلى هذا الشيء ووركي أذكر لك يستطيع عندك غاسة مضحلة ومضى وحي وح الحيران تهاي ذاتك هو جانك هاي إلهي سبحانه اتقوا الله إلهي كعبصد ومضى مسؤول ككتين كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته وأنا الويدين يا ذاتك الله بدك قبل ما أملك هايو إلهي سبحانه وتعالى ومضى مضح أشياءتين وأنا الويدين يا وحد عي قيامها صلاة ذات مركي الويدية ومضى مضح الويدين يا مركي إنها تكون لرجل عستان وذاتك أنا أكوك عسان رينهم المانق أتكانكر رينهم المانق أتكانكر وحلين اتقوا الله إلهي سبحانه وتعالى كعبصد ومضى سوى عبصد ومضى سوى علماء يا خيار وحن يسوى جيدين يسوى وركي صدقت مكان مقشان لكن مركي توبي أم كينيا اللي غير أم إماراتك وحين يسوى فراسانة مركي صلح ما أنك صلح إذا سميجر صلح ما أهين ما حد عين وحامو داين قفل أمره وقفك بقاي يا أخي هذه وحلق بقاي إله لقب بقو أنت الدول قبلت كبق اللي هذا كل هذا أنا أقول صفن أما يكون لها أما ليك ومض وراك يكون بابين هذا وريتقي الله صلح قاضي فأصلحوا بين ذات بينكم إلهي يقول لي اتقوا الله تقوى ذي صلحي وأليس كو حجي مركو حان ليا أفائدة ذو صلحي ليه وحيتا أمضى لن أيا فائدة وقادم يسا هدي دقال كاس دعنا وحد وقالتا وفافة يا دقال كاس ذاتك ما يشا قريها سكوها استكليم معها ورنين وحالك المقالة كفك جوغا يوسو قاريا محادعي ما نين إلهي سبحانه وتعالى أقوم أدوا أن ذاتك سنه شيسي مركو حان ليا وأرين مهمة إن لقما وذات مسلمين أو مسلحين إن إجران هذا الرتان إن مذب نبت بادو وأينات هشام ضد مصلحين هداد وإذانا وحد وقاتان إذنك أي تاريخ لك بحي إلهي سبحانه وتعالى يستبدل قوما غيركم إلهي وأن يقمر ما ضد كالون يقوم بذلك إلهي سبحانه وتعالى تاسوا أين وقاتان نعم أن وهقات بعض ما حسنت يا شيخ أصولي أن إما كان أن شيخ عمر محمود أن لبعض هذا إنك استوى أيامه أنت قال هذا أن سعلن إذا مضي لبعض إن عباه إصور فديا dad barab farabadan oo konton kun in ka badan lagu qiyaasay ba is ku barakacay oo ku dhibaateysan dhul aan nolol aan ka jirin biyo aan ilaahay cunta aanay ku haysanin een labada dhinac ciidankaasi lacag farabadan ayay ku bixinayaan dadkaasi kontonka kun ka badanna gaajo iyo oon iyo raad bay meelaha ay joogan ay ku qabaan ku tabaaleysan yihiin arinta maxaad ka oran lahayd diintu ka qabtaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
marka hore intaanan u galin oo arintaas aan ka hadlin waxaan rabaa inaan bayaaniyo annaga meeshan waxaan u fadhinaa laba arimood sida sheekh Cusmaan uu sheegay midda ugu horeysa sidii nimankii reer bani israa'iil oo walaalahoodii dembiga galay rabay inay xasuusiyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay kuwa kale ku yiraahdeen lima tacidhuuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum waxay ku dhaheen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun labada arrimood baan anagu meesha u fadhinaa ilaahay subxaanahu watacaala inaan xujada iska ogno oo iyagana aan xujada ku ogno inaanu gaarsiinay oo ilaahay xasuusinay iyo in ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka soo saaro ilaahay ka cabsado oo arintan u kaca oo dagaalkana joojiya marka labada arrimood baan insha allahu tacaala ay yihiin socodkaygu ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ikhlaas ka dhigo oo ilaahay uu naga abaalmariyo adduuniyo aakhiraba TV-gana waxaan rajeynaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro iyo ragga noo yeeray sidoo kale walaal horta sideedaba ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka markuu abuurayay karaamooyin badan ayuu siiyey oo uu ka duway makhluuqaadka kale tan ugu horeysa waxayd ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisu ku abuuray limaa khalaqtu biyadaya ilaahay baa gacantiisa ku abuuray midda labaad oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku karaamiyey waxay ahayd malaa'igta aada ogtihiin oo karaamada badan oo sharafta badan oo aadka u wanaagsan ayuu ilaahay subxaanahu watacaala amar wuxuu ku siiyey inay bini aadamka u sujuudaan taasna waxay ku tusaysaa bini aadamku ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa karaamada uu ka leeyahay iyo meeshuu ka joogo sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala intaa kagama harina haddana wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr bani aadamka waa karaameen karaamo meeshii ugu dambeysay ayuu ilaahay subxaanahu watacaala u karaamiyey bani aadamka saasoo ilaahay uu karaameeyey oo kulligoodba uu isku mid ka dhigay oo aysan ku kala soconin waxba oo hayb iyo waxba aysan lahayn keliya ay ku kala socon yihiin cabsida iyo ilaahay subxaanahu watacaala intay u dhow yihiin bani aadamkaas inuu qof intuu yimaado uu yidhaahdo uu kala saaro uu dilo mid uu dilo mid uu qixiyo waxa weeye taas wuxuu ku mutaysanaya ilaahay caradiisa sababtoo ah kacbada ilaahay subxaanahu watacaala uu ina ku amray inaan usoo xajino oo u tukano salaadaheen oo dhan oo sharafta leh oo qiimaha badan oo ilaahay agtiisa meel weyn ka joogta ilaahay rasuulkiisa wuxuu inoo sheegay kacbada in la dumiyo oo la baabi'iyo ayaa ka sahlan qof muslima in la dilo qof muslima oo xaqdarro lagu dilo waxaa ka sahlan kacbada in la baabi'iyo aynu u tukano maanta marka waxaan dhihi lahaa dadkaas muslimiinta qixinaya oo dadka muslimiinta ah oo dad waaweyn ay ku jiraanin oo ciyaal ay ku jiraanin oo maxay ahayd dad aan meel ay u qaxaan aan garanayn ay ku jiraanin dadka qixinaya ilaahay subxanahu wa tacala marka hore ha ka cabsadeen sidoo kale waxa laysku hayo wax weyn ma ah wax yar weyn dhulka ilaahay subxanahu wa tacaala uu dadkeenna soomaalida ah uu dejiyey waa dhul innagoo dhanna ku filan innagoo dhan buu intiisa badanna cidna ma degana haddii aynu degno oo isku ballaarino kulligeen waynu ku wada filanyahay waa wada degi karnaa dadku iyagoo gaalo iyo muslimiina ayay wada degaan jidka hadda markaanu soo marayna waxaanu arkaynay niman buudiyiina oo waxay caabudayaan sanam oo waxay ka samaysteen meeshay ku caabudi lahayn kuwo kale kaniisad bay ka samaysteen kuwo kale waa qaaqaawayn kuwo kale hadday rabaanin waxay doonaan bay samaynaa cid la hadlaysa ma jira dhulkuna uu ku filanyahay innaga soomaali haddaynu nahay dhulkii ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey inuu ku filnaa baynu arki weynayo waxaynu u jeednaa yani reer hebel baa halka degay iyo reer hebel baa xagga maray iyo maamul hebel baa xagga tegay ayay ina yani arinteenoo dhan inay ku ekaatay waxaan dhihi lahaa ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka cabsanno dadkeenu waa iska tacbaansan yihiin waa iska dhiban yihiin dowlad la-aan baa jirta yaynaan ugu sii darin nimanka maamulada haystow ama nimanka yani odayaasha iyo madaxda ahow yaynaan ugu darin dadkii dhibaataysnaayo intaasoo sano dowlad la-aantu haysay inaynu qixinno oo rafaadinno oo awalba iyagoo roob la-aan haysay oo fakhri uu hayay oo dhibaato ku jiray haddaa haddana guryihii ay deganaayeen oo dhoobadaha ka saartid oo bannaan cidla ah u saartid dhibaato kale wey walaalayaal waxaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ina amray qofka muslimka ah in la ilaaliyo maalin maalmaha ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaswo ku jira ama dagaal ku jira ayaa nin gaala wuxuu laayay muslimiintii in badan ka laayay markaasaa saxaabi saxaabada ka mid a wuxuu dabcaa ninkii inuu dilo markuu seefta u qaaday wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu anna muxamed rasuulllah ma sugina surkuu ka gooyay ninka nabiga markii loo sheegay sala allahu alay slam nabigu wuu xanaaqay markaasu wuxuu ku yidhi ma waxaad dishay asagoo laa ilaaha illa allahu leh
markaas wuxuu yiri haa rasuulka ilaahay ow laa ilaaha illa allah wuxuu rabay inuu seefta kaga gabado oo aan iska daayo markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ashaqaqta qalbahu war qalbigiisa miyaa jeex waa nin cadow ahaa oo muslimiintii iyo walaalaha laayay baa waxaa lagu leeyahay laa ilaaha illa allah marba hadduu yiri makuu bannaan inaad seef u qaadid ka waran qof masaajid ku jira oo aada og tahay inuu muslim yahay oo muslim soo ahaayo awowihiis iyo aabihiisba ay muslim yihiin haddaad iska dilaysid oo dhiiggiisa iska bannaysanays yaa kuu bannay sidoo kale waxaa jira oo aanu maqlayna dad odayaal sheeganaya ama culimo sheeganaya oo inkastoo aan u malaynan qof culimo inuusan dhahayn oo dhahaya jihaad baa ka socda ama dagaalkaas dhinac la safan oo labada dhinac mid la safan qofkaas oo kale ma aha qof ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa garanayo hadduu diinta ilaahay subxaanahu watacaala garanayo wuxuu ogaan lahaa qof kastoo muslina dhiiggiisu inuu xaaraan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii ugu xajatulwadaac uu nabigu taagnaa carafa uu taagnaa saxaabada nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum dhiiggiina iyo acraadiina iyo amwaashiina xoolihiina kulliba xaaraan bay ina ka yihiin siday maalintan ay xurmo u leedahay oo xaaraan u tahay marka qof muslina hadduu laa ilaaha illa allahu yidhaahdo dhiiggiisu xaaraan buu kaa yahay kumana bannaan inaad dhiiggiisa aad banaysatid sidoo kale walaalayaal dadka baadilka isku raacaya ama halkan ha joogeen ama meel kale ha joogeen waxaan xasuusinayaa waxaa jiray qiso yar oo reero ama qabiil qabiilada carabta ka mid a ayaa waxaa la wariyey dagaalo badan intay galeen dadkii intay yaraadeen ay waxay shir bay galeen waxay dhaheen qabiilada kale waa ka yaraanay qabiilkeennu aada buu u yaraaday dagaaladuna waa badan yihiin maxaynu samaynaa marka shirkoodana waxaa soo xaadiray oo shirka ka mid ahaa ibliis waxay go'aamiyeen odayaashii nin walba gurigiisa intuu ku noqdo inuu maxaarimtiisa walaashiis iyo hooyadiis iyo eedadiis iyo habareertiis qofkii kasoo horbaxaba uu fuulo si ay ilmo u dhalaan oo ilmihii ay u bataan waxaa ku jiray dadkaas dad markii shirka laga baxay wixii fuliyey iyo dad aan raalli ka ahayn laakiin aan ka hadlin kullina ilaahay subxaanahu watacaala wuu halaagay wuxuu ilaahay usoo diray qur-aanyo yar baa ilaahay usoo diray qof walbaba qaniinaysa markaasuu qofkii uu daciifaayo kadibna sidaasuu ku dhimanayo waxaa la yidhi nin ka mid ah qabiilkaas markuu arkay dadkii oo sii dhidhimanaya ayuu guryihii intuu u dhacay wuxuu aruursaday dahab waxay haysteen oo dhan maro yar buu ku xiray meel buu tegey god buu u qoday meeshii buu ku qariyey wuxuu tegey makuu tegey magaalada maka waxaa la yidhahdaa 20 sano ku noolaa 20 sano kadib ayuu nin reer maka wuxuu ku yidhi niyow meeshaas intaa tegtid dahab baa ku jira iiga soo saar ii keen marka ii keentay haaf baan ku siinaya ninkii wuu baxay dahabkii buu soo qaaday ma furin wuu u keenay markuu u keenay oo ninkii furay qur-aanya ka soo baxday qur-aanyadii ayaa qaniintay sidii buu isaguna uu ku dhintay oo qabiilkiisa ku raacay marka nin kasta oo maanta meeshaas jooga oo labada dhinac mid ka tirsan ama labada dhinac mid taageera oo baatilkaas ku taageera iyo xaaraantaas iyo dhiigga muslimiintu la leynaayo ha ogaado ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa aakhiro intaan la gaarin adduunkii usoo degdegaysa adduunkuu ku arkaayaa waxaa jira dad meelahan jooga oo fadhi kudirarada kaga sheekeeya oo telefoonada ku hadla oo dira oo dadkii xamaasad geliya waxaad ogaataa qofkaasow qofkii wax dilay iyo adigu isku mid baatiin kelmad haafkeed haddii aad kaga qayb qaadatid dilkaas muslimiinta la leynaayo waxaad ogaataa qofka dilay iyo adigu isku mid baatiin marka ilaahay subxaanahu watacaala aan u noqonno ilaahayna aanu ka baqno dhulka ilaahay baa iska leh intaad degan tahay oo waa kugu filan tahay qof walba dhulka aynu ku wada noolaano haddaynu soomaali nahay dadku waa wada noolaan iyagoo kale af oo kale diin oo wax isu keena aysan jirin innagoo dad diin iyo madhab oo shaaficiya oo sunniyiin ah haddaynu ku wada noolaan weynay meeshaa yartaa oo ilaahay subxanahu watacala inuu ku beeray haddii waxaad ogaataan dad kale imaanayo qaadanaya dhulkii oo degaya ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa inuu quluubteenu isu dumo ilaahay waxaan ka baryaa inuu cadowga inana ka qabto ilaahay waxaan ka baryaa cadowga dheer iyo kan gudaheenna ku jiraba kulli ilaahay subxaanahu watacaala inuu jebiyo oo ina ka celiyo ilaahay waxaan ka baryayaa wixdadeennii iyo isumaanshaheennii ilaahay subxaanahu watacaala inuu isu keeno cadowgeennuna ma rabo inaynu isu nimaano cadowgeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa markuu nabigu madiine tegey oo uu saxaabadii uu ka bi'iyey dagaalkii aws iyo khasraj ku dhex jiray oo ay sanado badan ay isdagaalayeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isu keenay oo walaalo ka dhigay markaas kadib baa maalin maalmaha ka mid ah
laba qabiilo aws iyo khazraj oo meel fadhiyo sheekaysanaayo oo isla qoslaayo oo isjecelo walaalaha waxa arkin in yahuudiya arintii buu aad uga xumaaday wiil yar buu soo diray wuxuu yiri nimankan waxa uu sheekaysaa gabayadoodii jaahiliga waagii ay isdagaal jireen saddex sano ka hor dagaalkii dhacay u sheeg buu yiri markaasuu wiilkii yaraa soo xasuusiyey arrimihii kadib laba nin baa istaagay wuxuu yiri haddaad rabtid waa soo celinaynaa dagaalkii jiri jiray kadib bay isu hub aruursadeen markay isu hub aruursadeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintii baa la gaarsiiyey nebigu wuxuu soo kaxaystay rag muhaajiriinta ka mid a waa u yimi wuxuu ku yiri war ma jaahiliyadii baa wadaan anigoo idinku dhex jira iska daaya buu yiri wax uraysa wey markaasuu nabiga markaasay hubkii dhigeen oo isku soo boodeen oo ismucaanaqeeyeen oo ilaahay subxaanahu watacaala ay u noqdeen marka dadka shisheeyaha ah ma rabaanin inaynu isu nimaano ma rabaan inaynu midowgeenin isugu nimaano ilahi subxaanahu watacaala arrintaas ayuu wuxuu kusoo dejiyey ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin dadkii idinka horreeyey oo kitaabka la siiyey qeyb ka mid a haddaa yeeshaaniin waxay idinku celinayaan gaalnimadii aad ilaahi subxaanahu watacaala uu idinka soo badbaadiyey marka midnimadiina haysta oo ilahi subxaanahu watacaala ka cabsay hagaag sheekh cumar aad baad u mahadsan tahay sheekh usuuli hadalkaaga waxaa ku jiray tol iyo qabiil iyo dhulka tolka la difaacayo ee loo dagaalamayo iyo dhulka lagu dagaalamayo ee laleeyahay anigaa leh ka ku dhinta aakhira maxuu dhulkii aakhiro waxba uma tarayo ma difaacayo tolkii aakhiro waxba uma qabanayo halkaasuu isagu naftiisii uu ku waayayaa naam waa mushkilad jirta oo dadka jahliga markuu qofka hayo saan sheegnay qofka markuu ilaahay kelimadiisa uu dhinto oo qof muslimha la dagaalin in lagaaga sheekeeyo qof muslimna ah ayaad aada la dagaasho jihaada ku jirtaa balse nabigu calayhi salatu wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis dhahay idaa taqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatil waalmaqtuulu fi nnaar wuxuu lama muslim hadday seef isku qaataan hub isku qaataan alqaatil waalmaqtuulu fi nnaar kan wax dilay ikan markaas waxay ku yihiin asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ninka la dili waaba la dilay muxuu naarta u galay kan wax dilay soo naartan u galeen markaasu inuu kaana xariisan cala qatli aqiihi waa laga adkaada maaha inuu dilo rabay marka ninka dhahaya dhul muslim degan yihiin ayaan aniga qaadanayaa muslimaan kulaynayaa waxaan u leeyahay ninkaas waa nin walidaalika xadiisya kale waxaa ka sugnaaday qiyaamaha ilaahi subxana watacaala ninka qaatilka ah maqtuulka waxaa layihi wuxuu keenayaa ninka qaatilka ah dilay wuu yatashaqas dam asoo ka socdo qoortiisa wuxuu leeyahay ilaahay weydi lima qatalani ninkaa muxuu ii dilay markaasuu kan kale wuxuu leeyahay maya aniga wax tolaan difaacay dadaa isoo diray oo calan baan wataa iyo calankaas iyo xuduudkeenna iyo soomaaliya goormay xuduud kala yeelatay waxaa cajiib ah xuduuddii aan dadka ajnabiga ala lahayn qofka hadlaysa ma laha laakiin xuduudda annaga dhexdeenaa xuduud iska samaysanay marka waxay ka mid tahay waa dhibaatada oo federaalka iyo waxyaabahan nalagu qasbay ay keeneen ayay ka mid tahay soomaaliyana haddii hadda iska daba qabanin dalalkan gaalkacyo ama ka dhacayo wuxuu u yahay daliil u yahay in maanta dad soomaaliyeed qabaailka degan waa isdagaal jireen odayaalan dhexdhexaadi jiray laakiin magaca maanta laba calanay wataan laba calanay ninkasta oo hoos galay marka in soomaaliya gudaheeda calamo la isku dagaalo waxa waaye tijaabay u tahay haddii kan aan meel looga soo wada jeesanin goobo badan oo hadda xuduud isku laho islaynan waa arkayaa beri marka waxaan leeyahay war diin ma aha waxa ku dagaalamaysaan ilaahay subxana watacala kaga baqa dadka aad dilaysaan war nin weynaa tahay caqli leh takliif oo ilaahay ku saaray inuu nin siyaasi ah ama wasiir ah ama madaxweyne sheeganayo ama baarlamaan sheeganayo inuu kuyima ku dhaha war dadka iska dhicino war caruurtiisa muu tago isaga tago hadduu rahim ku tahay marka waxaa lidaalika sheekh cumar suu sheegay waxaa waaya ninka hadduu caana calaa qatli muslim hadduu ku qaado bishatri kalima nus kalima hadduu uqtal u yidhaaho dembi uu kula koobaya marka uqle hadduu yidhaha kaliya saas daraadeed waxaan leeyahay war dadkan jahliga dhammaystiro war diintan barta kaalee oo yaani la qunsanin nin quusaar inuu ku noqdo ku qunsado oo ku yidhaaho tolkee difaacaysaa calanka ku jurtaayo alsi iminsaan aragnay iminsaan arag dagaalada dagaalkay ka horreeyay gaalkacyo aniga waxaan dhagahii ku maqlay rag oo dhahayo dagaalkii aan kusoo dhaawacmay dowladdan wax ima qabanin daawo lama siiyo gacanoo ka go-ay luguu ka go-ay dowladdu markii intuu dagaalamayo waxay rabtay inay adduunka lay ka sheegata keliya oo waa dagaalamaya gobolkeena dagaalamayo mujaahidiinan oo dagaalamaysa u leeyahay maalinku kusoo dhaawaca allahi caruurtiisa la gafiy asagoo lugla asagoo gacan la ayuu halkaas tuurin yahay war dhallinyarada ilaahay subxana watacala kaga baqa dadka siyaasiyiinta wallahi inaan ku liibaanaynin arrintaas marka wax diini ma aha la iska ilaaliyo qofka waxaa la rabaa marka intuu awoodda leeyahay intuu xabadda ridayo
وتقالبي تطلع يخير هبل وسعده انت صار تقول لحد كيس وايو بس هلك هسالك قد قاعد عقلي ايش مركا ان كواسي اي عقلي ايشان او اي اركان انت لا رباي ان اي تايون انت ونكري اود اولي انت اولي تلكي يا قبيلك يا دلكي وتقالو ين عروتي سنه كومب بريسا اي نسينين لعقنا اي نسينين اسغينا تو اي نسينين او هلك لا قد قاعد ان بدن با لا سو مقلي ان شيخ حسين een baaqiya fara badan baa la jeediyay oo dad Soomaaliyeed oo wax garad ah iyo culimo fara badan ibaa ay jeediyeen een maslaxada een baaqa marka la jeediyo in loo degdego oo maslaxadii wanaag ah in la qaato faa'iido intee la aqbay leedahay bismillaahir rahmaanir rahiim wax weeyaan horta een marka hore baaqa la jeediyay ilaahay wuxuu leeyahay taaciyaha udunun waaciya yaani dadkan magaranaysa lala hadlayo waa inay yihiin dad magaranaysa wax maqlaya oo wixii loo jeediyo maqlaya dadkan waxa weeyaan ayaga ma ahan kuwa dagaalamaya ma ahan waxa weeyaan balaaya ka dambaysa kuwa ka dambeeya ama madax ahaato ama magaranaysa qabiil kale ahaato nimba wuxuu ii sheegay waxaan ir wareede maxaa magaranaysa maxay u dagaalamayaan waagii waxa weeyaan warlooradu ay jireen maxay u dagaalamayaan wuxuu yiri waxay u dagaalamayaan buu yiri nimba waxa ka go'aya buu yiri waa saaxiib buu yiri waa rag islaamida waxay u dagaalamayaan buu yiri midba waxa ka go'aya buu yiri jaadkii iyo cuntadii iyo waxba ka go'ayo naaqiskan oo markaas uu leeyahay midka kale la hadlayaa wuxuu leeyahay warintaas oo madfac ugu soo rid haday doonto haween ku dhacdo haday doonto caruur ku dhacdo haday doonto guri hadumis intaas oo madfac ugu soo rid si aan magaranaysa biir u helo magaranaysa u qeyra dhaanshado markaas magaranaysa toban madfac markuu ku rido ayuu leeyahay reer hebel baa magaranaysa dabaanto la ayay meeshii yarayd oo aan salka dhiganay oo aan joognay ayaa reer hebel naga qaadayaan wayna riixayaan ulkii markaas magaranaysa dibadda looga gurmanaya wax walbana lala soo gaaro markaasaa lala soo gaaraya isaguna markiisuu oranaya marka labadaa nin oo magaranaysa madaxda kaca magaranaysa puntland iyo galmudug ayagu col ma ahan wax ka dhexeeya colaadahoo ma jiraan hadday isu yimaadaan way wada qadaynayaan laabta isku qaadayaan way wada qoslayaan laakiin magaranaysa ayaa dhintay oo meesha ku dhintay waxaa ku dhintay dadkii shacabka ahaa baa ku dhintay waxaan soo arkay anigu oo aan soo maray 2013-kii waxaan soo arkay oo aan dhulkii soo maray waxaan arkay magaranaysa xuduud badeed ma lihin xuduud cir ma lihin xuduud magaranaysa ma lihin dhul ma lihin wax aan leenaa ma jirto askari taagani ma jiro lixdankii markaan xornimada qaadanay ciidankay 400 ma dhammayn 400 isagoon dhammayn baa cirka magaranaysa la ilaalinayay oo dhulka la ilaalinayay oo la ilaalinayay badda la ilaalinayay oo intaaba magaranaysa aan la soo geli karin cid aan la ogeyn soo geli karin hadda meel walba waxa weeye xuduuddii oo xuduud jirtaa ma jirto waxaad arkaysaa laba meel walbaba magaranaysa laba beeloodba ciidan baa dhex fadhiya ciidan baa dhex fadhiya ciidamadaas haddii laysu geeyo waa ka fara badan yihiin ciidankii dowladdii dhacday waa ka fara badan yihiin haddii laysu geeyo awooddooda laysu geeyo oo magaranaysa ciidan laga dhigo oo la hubeeyo oo meel la fari la joog la geeyo laakiin ayagiibaa intay la soo fariisiyey ayaa la yihi reer hebel naga ilaaliya reer hebel yay noo soo gelin intaa noo soo dhaafin taa ka war nin walba taa ku qabsaday 100 xuduudood baa inta la samaystay ayaa magaranaysa waxaa la yidhi adinkuna halkaasaad leedin adinkuna halkaasaad leedin war waxa weeye dadkan iyagaa isdhalay ayagaa isleh waddanku waxa weeyaan waa magaranaysa gobol keliya ku filan soomaaliya oo dhan war waxa weeyaan dadka magaranaysa ha kala goynina oo dadkaas ku dirinina oo ilaahay kaga baqa magaranaysa waxaa tihiin mas-uuliyadda laydin saaray ilaahay kaga baqa waan ognahay inaadnaan magaranaysa danka lahayn war waxa weeyaan dadka halkan ka tegay oo dibutaatinimada raadinaya oo magaranaysa madaxweynenimada raadinaya oo ka tegay yurub iyo ka tegay america waxa weeyaan dadkii fadhi ku dirirka fadhin jira weeye ee dad shaqahayn jira maahan shaqala-aantii halkaan uga tageen ayay xagga la tageen marka waxay dadkii waxay rabaan inay dadkii ka tijaaraystaan baaraka allahu fiikum waxaa la doonayaa inaad magaranaysa la fahmo oo wadciga la fahmo oo la garto oo adinka isdilaya aada isgarataan oo aada garataan dadka kaa dilaysa inuu walaalkaa yahay oo kii ku hoyn lahaa oo kuu qali lahaa oo kuu dhiman lahaa oo cadow kaa celin lahaa inuu yahay midka aada dilaysa war meesha aad ku diriraysaan iyo waxaad ku diriraysaan horta ma dhan yihiin magaranaysa laba qofood diyadood ma dhan yihiin laba qofood diyadood ma dhan yihiin wax aad ku diriraysaan oo dhamma waxaa lagu diriro dhamma laba qofood diyadood ma dhamma
marka waxa weeyaan in misaa ku dhimanaysa mid kaan dhintase yaa magaranaysa diyadiisi yaa bixinaya yaa caruurtiisi ka warhaya yaa magaranaysa kabaya wax ma jirto wax xataa magaranaysa isbitaal geynaya ma jiraan marka waxa weeyaan waa inaan yacni alaysa minkum rajul rashiid waxa weeyaan oo magaranaysa nebi loo diiri miyaan wax caqli lihi idinku jirin miyaan odayaal jirin miyaan dad jirin magaranaysa dadkan kala celiya bal waaba loo sacabtumayaa waxaa la leeyahay reer hebel baa maantana jiiraya oo maantana dhacaya oo waxa yacni waxa weeyaan wargaal kacyo magaranaysa waxa weeyaan lagu kala tegi mayo ilaa magaranaysa waagii la abuuray saasay ahayd oo magaranaysa laisla deganaa lagu kala tegi mayo haddii magaranaysa ay tahay meel wanaagsan waxa weeyaan waa meesha istaraatiijiyada waddanka oo dhan ugu wanaagsan weeyaan oo caasimad ugu wanaagsan inay caasimad noqoto maxaa yeelay xamar waxay u jirtaa 700 kilomitir boosaaso 700 kilomitir jigjiga 700 kilomitir hargeysa 700 kilomitir intaasay u jirtaa intaasaa isugu timaada oo gaalka ayay ku koraa bartamihii dalka weeye marka haddii maanta magaranaysa ay tahay meel nabadeed oo meel khayr le ay tahay meel wanaagsan tahay ummadoo dhan baa isugu iman lahayd ummadoo dhan bay kulmin lahayd caasimad baa laga dhigi lahaa oo waxay ilaa caasimadu waa guurguuraan ma ahan in la yidhaahdo xamar baa caasimada ma ahan caasimadu waa guurguuraan ganacsigay wax kastay ku noqon lahayd maadaama ay bartamihii ganacsi bay ku noqon lahayd wax walbay ku noqon lahayd war colaada ka joojiya baan idin leenahay kuwa u dhashay iyo kuwa dibadaha kasoo dhibaya oo masalaba ka imanaya waxa weeyaan dhibkiina waxa weeyaan ummadoo dhan buu gaa adinkiina ku baaba-day ee dhibka joojiyaan idin leenahay baaraka allahu fiikum wa hagaag waa yahay waqtigii baan gabagabadii baan maraynaa sheekh cumar kelmad iyo laba inaad bal ka tilahdo gaalkacyo sidaa uu sheekh xuseen uu sheegay oo magaalo la wada degan yahay noqon lahayd faa'iido fara badan oo ummadda soomaaliyeed u yeelan lahayd marka la eegana itoobiya deegaanka soomaalida iyo soomaaliba marka intaba la eego gaariga maanta ka baxa gaalkacyo wuxuu tegi karaa qabri daare wuxuu tegi war dheer wuxuu tegi karaa dhagax buur saacado yar buu ku tegi karaya xagga kalena soomaaliya waa sidaa dee sheekh xuseen uu sheegay waxaas faa'iidadaas iyo istaratiijiyadaas ay dhan walba ka leedahay marka laga yimaado dadka wada degan weeye waxa dagaalku imika uu ka dhex socdaa madfaca lasoo ridaayo intaas oo guri ayuu baabi'inayaa intaasoo qof ayaa ku barakacaysa gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaaye kelmad iyo laba inaad bal aad tidhaahdo oon qofba laba kelmadood uu yidhaahdo uu dadkaasi ugu baaqayo bismi illahi raxmaan raxiim horta gaalkacyo dadka degan waa dad isku mida soomaalidu waxba maba kala aha dad isdhalay oo isla dhashay wey haddii hadda ay dadka meesha isdagaalamaya haddii intii lasoo fariisto oo laishaybsado la yidhaahdo adigu maxaa tahay hebel abtirso meel baa layska soo gelaya dadku waa dad wada dhashay dad walaalo ah oo isdhalay oo isla dhashay oo wada dhashay wey oo af iyo diin iyo wax walba iyo degaan wadaaga wey dadkuna ma kala maarmaan hadday wada degan yihiin marka meeshana galkacyo waa meel sida la sheegay oo istaraatiijiya soomaaliya oo dhanna dee waxa weeye waa meel kastoo aad tegtid waa inaadan qariib ku ahayna soomaali aad tahay oo muslim aad tahay oo lagugu soo dhaw say ahaan jirtay waagii hore midda kale guryaha dumaya dee khasaaro weyn iyo cisbitaalaa dumaya guryaa dumaya iskoolaa dumaya sidoo kale waxay dhahaan dumintu in wax la dumiyo waa sahlan tahay laakiin in wax la dhiso aad bay u adag tahay araa alfa baanin sidoo nin carab uu ku gabiyey araa alfa baanin laa yaquumu lihaadimin fakayfa bibaanin khalfahu alfu haadimin yacni waxaan wuxuu yidhi nin ama kun nin oo wax dhisaaya baa waxay iska celin waayeen oo u istaagi waayeen hal nin oo wax duminaya bal ka waran haddii kun ay wax wada duminaya hal nin wax dhisaaya soomaaliya sida ka taagan saas weyn hal nin iyo dad yar baa islaaxa ku jira oo dadka raba inay taladooda hagaajiyaan laakiin dadka wax halaynaya baa ka fara badan intii badan baa dhibta wada ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inta dhibta wata uu naga qabto dadkana inuu ilaahay fahamsiiyo dadkii meel kale usii jeedaan maba fahamsanaba waxaas siduu sheekh xuseen uu sheegay dadka dibadda ka imaanaya oo dadka gudaha jooga ay aaminayaan intooda badan waa dadka fadhi kudirrada joogi jiray oo aan shaqaysan oo habeen iyo maalin shaqadoodu ay tahay reer hebel baa saas iyo reer hebel baa saas iyo reer hebel baa waxaa sameeyey hadda annagoo halkan joogna waan waxaan la soconnaa kuwa maqaayadaha fadhiya inay ku faraxsan yihiin dagaalka dhacay waxaan u malayn jirnay dadku mar hadday banaanka usoo baxaan
oo arkaan dadka wada degan oo arkaan dad kala diin oo isla socdo oo wada degan iyo qurbada iyo rafaadkeeda arkaan in wadankooda jecelanayaan qofka soo Soomaaliya oo wadanka jooga inay taageerayaan baan moodi jiray laakiin sidii wax ka duwan ba jira wa hagaag sheekh Usmaan haye kalmadii Allah baa aan islaaha markii laga sheegay aadab iyo way loo maru leeyahay waxaan leeyahay markii hore reer mudug waxaan leeyahay reer galkacyo waxaan leeyahay waxa joojisan af ku dirir kala joojin mushkiladana haysata sulxiga aan sameeyay af ku dirir iyo af ku dirir iyo af ku dirir iyo jeer ku dirir maanta waxa arkaysa dad isku isfaananay saasani sameeyayna saasani ugu sameeyayna marka faankaas badan hartu waa in la joojiyo ilaahay laga cabsada hayaa kibir weyn kibirkan ilaahay iskale noqof isla weynaado ma aniga inuu jiraa kibriya ridaa iyo ilaahay soo hadis qos ku yimid marka waxaan leeyahay nabad waxay ka bilaabataa walaalkan oo beenta oo aad kibirka ilaahay iskale aad isku faanaysaan joojiyo qof kasta carabkiisa ka adkaado qofka wuxuu yiri ku faaleeka hada macaad nabiga kaleysa carabkiina hadaa ka adkaataan waxa xal iimaanay laakiin hadii halkan islaax laga wado oo maanta idaacada Puntland ama idaacada Galmudug warar kulul iskaaga diraayo waxa waa dhib weyn walaalku waxaan leeyahay qolooyinka idaacadaha iyo qolaha qolooyinka websaadyada aan la hadlayo war dagaalka websaadyada hurnaayo halaga daayo websaadyada ilaahay ka baqa waxaad ogaataan dagaalka hurnaysaan ama tolka kicinaysaan dimbigoodina qaadanaysaan maxay yeelay qofka muslimka ah haduu ku caawin walaa taawunu cala ismi wal-udwaan muslimka waxa la doonayaa haduu ku caawin maxaa loo yiri waxa isku caawinina maxaa dimbiga la qayb qaadanaysaa man sanna sunatan sayi'a nabiga sallallahu alayhi wasallam ninkii jideeya jid xun dadku u fala oo website-kan cayna website-ka asagu wuxuu u jeedaa kaliya tolka kale website-kooda kan igoo fiirsanaya markaas magacyada dowlad goboleedyada haddii website-yada lagu baxsaday markaa website-kaas ma akhrisaa qoladaas ma akhrisaa war ilaahay kaga baqo website-kan hadalka aad qoraysaan kalimadiina aad qoraysaan ilaahay kaga baqan leeyahay waxaan oran lahaa dee culimada tiri wax hadalho dhimaanina ma jiraan hadalna waxa weeyaan khayrul kalaam ma qalla wa dalla hadalku waa mid ka yar oo maganaysa tusiya waxa aan meesha u fariisannana waxa weeyaan islaax bayn annaas weeyaan inaan islaaxino oo dadka ilaahay maganaysa ummadaas ma kana ma kala xigaan oo waxa weeyaan waa dadka yagii waxa weeyaan waa waxna dhalay iyo waxaan dhalay iyo waxa weeyaan ma kala xigaan umana aanan imaanin inaan qol maganaysa qola ayidna waxaan u nimid inaan dadka muslimka ah dhiigooda maganaysa kala kala badbaadiyo oo loo gurmado oo caalim salaam baadunka oo dhan u gurmado waxa weeyaan waxay taraysaa ma jirto dadka magaranaysa meelaha fadhiya oo ka faanaya oo la magaranaysa anagoo reer ebelan heer hebel erinay intaasaan ka dilay inta ruuxu dilay waayo yuu dilay magaranaysa magaal xarbiya oo kusoo duulay xataa yacni ilaahay wuxuu leeyahay inahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican ilaah wuxuu leeyahay magaranaysa qofkii naf dila ama dhulka fasahaadiya oo tuugo iyo magaranaysa masalan xumaan iyo zino iyo xaaraan ku fasahaadiya ama qof dila qatala nafsan aw fasaadan fi lard fakaanama qatala annaasa jamiican wuxuu la mid yahay asagoo dadka ummadda ilaahay oo dhan dilay maahan lama oran magaranaysa muslim dilay xataa lama oran ee waxa weeyaan qof qof bini aadana naf dila bini aadana dila yacni qofka gaalka xarbiga waa lala dirinayaa waa la dilayaa isaguna waa ku dilayaa laakiin waxa weye ajar iyo xasanaadna way helaysaa dad lijlaa kelimatillah aad u dagaalamaysa lijlaa kelimatillah laakiin marka aad maganaysaa laba muslima inta isku dirto oo mid mid dilo waxa weeyaan dembiga aad wax siday culimmadu sheegeen waxa weeye kelima nisf kelima ayaa maganaysaa naarta ku gelaysaa naartana waa mukhallad fi nnaar qofka maganaysaa qof dila mukhallad fi nnaar weeye maganaysaa masalan ba waman qatl waman yaqtul mu'minan mutacamidan فجزاؤه جهنم أبال كلمة لعن يعني أبال مرنتي سواء جهنم إنه النار قالوا ويا مارك كلمة تكون قلي دعانت تكون قلي عربك تكون قلي واحد تكون قلي إشارة تكون قلي انت أصد نار تكون قليسة مارك إسئلالي هذه هو مقارنة هذا هو مقايدة فردية جهنم أرسانة ومقارنة أبشغي سانة وحقاب الله أولنا حرست تماعتنا وحيري الدكسي مالي قبيالة دي وحيدو ميسمو ياني Ismaaciil mar isagana Allah uu naxariistay waxa uu la yaabay reerkooda oo isku baabay oo isku dilay qabaal wuxuu yiri kunkan in reer Cali gari ee kaw iskaga siisay kasi waayo wuxuu waa qabaal waadna ka bataane barnaamijkii xulashada oo maanta aanu ku soo qaadnay baaqa culimadu ay u soo jeedisay
علاد كجرتا مقالة قال كعيو إن نبد لغو بدلو عقلقونا وشاقيو أو الإسكدا إيو وحيابها النار تلغو قليا إيو كلا ديل كددك كينا إيو انتها أيام كسو قبقبين إيو وحا إغلا قيب قلي أجري حسنات إلهي كسي الشيخ حسين الشامع وحا إسنا إغلا قيب قلي الشيخ عثمان أصولي إيو الشيخ عمر محمود أيا إغلا قيب قلي وحن ليهي إلهي أجري حسنات هاي دين كسي إيو باقا سوچي سينية واردة إيو وعدقانا لغاها انت دباتا دا كاوضا هالكاسي إلا هيها كدو مصلحة ديا وناكا أكوش علي سيو أنيقو شافي هيا برنامج كيد لسو عسينا يي إن عفر سمادا وايا فرنا تانيو انتين برنامج كان مدلم دا ينكو كل مدونا هديا لها ودالي ويدمنا لما انت يا وحن ويدكا قتقنا نودن لنا هاي توصان يا خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبرنامج تطبات الله وأن تطبات كيف مريض يكسو قد بنا تلفزيون كان سومالي كيبل وحان نكسو وقعنا برنامج كحلان شدا لعدو ينكي وقدن بي يأكد